الله رب العالمين، الله صل وسلم على سيدنا النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله اله بام هدله، الحمد لله اله بام هدله نبت جليدا كنا الله نسيب يا بام هدله. وحن سالكن جود سلام جود كسلام يا مدحوينا جمهورية قرادة الصومال لاين وصبيها عبدي قولا وسيرة قولا جورتي قولا بارلمانكا دمان انت ايكو سايسو حين مدى قدمت صومال لاين نبت جليدا وحن كمان كان سلام جود ويد دعوة دريا عيدا مدى فرنتا كتيرا إلا قلنا الله يهردي دمانتا أحيا يا أنا كان كودر يا إلى هاي نحو كرب قالوا سلام كديب هل كان أنا جوا إسماعيل عاقل إسماعيل أحمد روبلة كثير سن بيش أجا بركة سوتشي ده وحن هل كان عباس ما تكمل وشلينا بور أجا بركة دول تالا ومدوم بسجال بلادة هوشي دون قصة عطا نبت جير درا أو جدنا anu dabaal uu ka saari lahaay intaas oo jeer isku dhac yimid ay sababtay dawladda maanta xilka haysa dadka maanta xilka loo dhiibay ee kursiga ku fadhiya ee ku jira qadar baaruudki kow yahay ninka dhibta inta lagna way wanaagsan waa kow buu ka yahay intaas oo jeer wuxuu noqday 36 xuduudda taale waa ninka soo raray ee agab inta xag ishe ka mariyay wadi qasab ka dhigay ee dagaal ka dhacay ee qaar dhaawacii isbitaalada yaalaan ee intaas jeelka ku xiran yihiin ee intaa xalintooda ku jiraan nabadgelyadooda anaguna dabadu ka saari lahaa oo maantana weliba barito foosta ka wadootay ka daran ugu soo riixayo waxaan doonaynaa inaan madaxweyne arintaa nabadgelyo darada waxaan ogaanay inay ka weyn tahay shaqaalahan iyo cid la wada inay ka weyntahay baan ogaanay waxaan ogaanay in foostiga la riixayo wax kale laga wado oo la yiri reerkaas ama la wiiyo dhaga fudud ah ya dhaga halka lagu dhufto war dad wada dhashay baan lahay anaga iyo mulugtu iyo agabar waa wax isdalay meel bay wax ku dhawaa meel wax ay diilahay nimcada ay ka siiyay buurta maanta cidna wa sheegayno waa abtirsiin goor oo malaha way wada leeyahay oo wada qotaan laakiin dhagax ninkaasi sito oo nabadgelyada dare awgeed ah oo amiga dirsin dhab yaala dhaqtarka oo u jajaban yihiin oo qaar intaa in laga xidhxidhan tahay oo aanaada xallin kari lahay oo imadhow tukaa la soo wado waxaan doonayaa arrintaa wax laga qabto waxaan doonayaa arrintaa laga joojiyo waxaan u baahanahay oo madaxweyne kaa codsanaynaa inaa kaa qadar waxa uu riixayo ee hadda waxaan bay bara saabka meesha ka ah ya xuduudda intaa la wada bara saabadii wixii taa u diiday inay tagaan waya waxa la laa qabto balad saab ku meegi waa bal saab ku xigeen hadda isaga meesha haysta boqol sheer baan u tagnay anaga labada beelood ba oo cuqaashoodii iyo yaashoodii baan anaga socona oo nabadgelyo daraha meesha ka socotay ka joog intaas soo jeed markaatay leeda axmed duur xafiis ku xigay soo qaybta nabadgelyada kamida weydiiyey hadda u baahan tahay waliba anaga dhan oo laba reeb oo dhan waxaan leeyahay arintaas waxaan ka weynaa maanta eelu ka cabalaynaa waxa weeyaan dhaawacyada meesha ka soo socda ilaahay baa mahadle markii hore halkan waxaan kuga hadlaynaa anagoo ah uqaashi agabar kasoo jeeda taasi oo aanu aragnay nabadgelyo darro ka jirta Dar es Salaam iyo agabar oo markii hore ahayd gobolka Gabeley iyo gobolka Maroodi Jeex aan waxba u dhaxaynin muddo dhexdeeda la sameeyay magaalada gobolka degmada yaree Dar es Salaam degmadii Dar es Salaam iyadoo tunka lagu sido la doonayo in la saaro agabar taasi wax caqliga gelaya maaha 34 meeshii la xaday ingiriisku uga maanta dhinac loo riixayaa wax suuragal maaha mala yeelino waxaan leenahay muddo sanadaba arrintaasi way nagu soo noqonaysay waxaanu ka wada hadlaynay eenay gobolka Gabeley bare saabki xuweenkii Cali Cabse waxaanu meeshu yimid iyadoo hawshu meel wanaagsan u marso ayaa la bedelay calaas waxaa ka dambeeyey aanay kuwa imiga jooga ee barasaabada waxay soo direen labada barasaab ku xigeen labada barasaab ku xigeenna meeshii bay tageen dadku waa dad walaalaa waa dad hela waa dad dhulka wada leh laakiin madaxu waxa uu taa intaan la bal isku dilay
وحصورة قال ما ها إن السوق على عضو أو لحلق العليا تاسي وحن يلينه ما ها لكن برا تذكر العلماء اللي حدقو مو لاكسنا وحن باقيا أقو سرد أريما جودة أو أقتهاي مكباسي كورايسو أريما نلوقي أق برصاب كمرتاح أق برصاب ككبيلي وحن لين أرين تاسي دق دقة على سفر كليو هدي لو سفر كليو وياه شروينا القمة طن عقبر مركها waxa ka dhaca anigu kuma jirno waad maadaama uu sagaal ka bilood anuu hor joogno oo weynaa inuu badgelada ilaaliya walaaliya waxa weeye galdoloolinka fara badan ee maanta wadanku halku marayo inuu ognahay meel walba ay naan dab ku shiri cidda ku soo gabanaysa shaadharka kale ee ku jirta midiyaha hoostooda ku soo jirta waxaan leenahay gadaal baan ku ogaan doonaa oo aan ku hadli doonaa imi ka sheegi meene laakiin waxaan u baahanahay in arrintaasi wax laga qabto وإن أرين تاسيس ديك دغلو سو غارو إن عدي آي قصي سابي سو غارو ما دامو بيلها ولالها يا وحوضلة وحوضلعنا يا لدوني وحا سدح يلي حلنكي أم بافر يلي حلنكي مدها هاي ميش يالي إن وطلق لي تدفو إلي شرع باي نويل وحا ترتوك لي تدك لو سارد أريمها محاي المعالتي بيو أي شقاء صوصيصو عدي صوصيصا سيستم بيلي ده لو سمرو waxa la soo maraa gobol walba wadadiisa soo maraa waxa weey goolka marajeex gobolka aan degmada gabar inta halkan ka baxo uma talaab karo system ku soo maraya inuu soo maro aan gobolka marood aan muxuu gabilay oo halka kaga soo dhaaleco wadadiisa soo maro qofka sharci ku socda iyadoo la kaashanayo dadweynaha meesha ku jooga waxaan u leenahay hadii deenay wax ka soo baxeen meesha wax ka iftiimeen oo gabaaro gurdiinta hadana ardaaga laga baa horeen u sii socon oo waxaan doonaynaa inaynu aanay waxa aanay dadka ka maqan aan hore u doono ardaagii haddii ku bilowno balka warama mushkiladeedii leedahay waxaan leenahay arintaas dib loo eego tolkayaal kala dilin umadayaal kala dilin hadii arintayda imika wax laga qabo weena shirweyne guudba laga bar ku qaban doona waanu sheegnaa dawladda si degdeg ah u soo fargeliso kala u sheegaya inanka yare gudoomiyaha ka agabar ee loo yeedhanayo ee mar walba leeyahay waxa lagu wada hadlayaa Dar es Salaam ee halkan lagu muransiinayo waxaan u leenahay ma geli kartid muran dambe cid ka dambana xuduudooda umada u fariisin kartid waayo uqaal baan joogta dadkii aqoonta u lahaa baa jooga dadkii meesha garanaya jooga waa badka yar tahay baadir hawlahaasi wax ku yaala maaha hawshaasi ha ku habsaamin ma geli kartid waan ku sheegnaa waa digniin baa lagu siinayaa kulankan maanta aan walaan ku qabanayna wuxuu daaray baaqa baan u dareynaa horta xukuumadda baaqan u dareynaa ana wuxuu daarayay alaad iyo dhiilo hor leh oo ka soo curanaysa deegaanka aga bar xuduudkiisa uu la wadaaga degmada Dar es Salaam xadkaana waxa sababa oo maanta colaadda hurinaya barasaab ku xigeenka gobolka Gabeel Khadar Baarud afwan hal ma hadalku ma jiro barasaab ku xigeenka gobolka Madoojeex Khadar Baarud iyo niman kale oo maanta soo huwaday shaarkii madaxweynaha qaranka marnaba ogolaan mayno in shaarka madaxweyne Muuse Biixi anaga deegaankayaga lagu dhaco xadka maanta agabariye Dar es Salaam wadaagaan ma aha mid maanta la runtii la yegleelayo 1913kii buu Ingiriis dhigay waa xad sugan Ingiriis markuu haystay dalkeenna degmo wal iyo gobol walba xad buu dhigay meel waliba halkay raacday ka tirsantay mana aha runtii de maanta haddii xeerkii wax laga bedelo dalka la isku rarayo deeseeda loo sheego qaranka uu madaxweyne waraya sheegabaad laakiin qof walba ilaahay halku dajiib u yahay aga barna xuduudkeedu marnaba murin ma geli karno waxa ugu horeeya ee bilaa aadan bixiya waa nafta taa kamida haddii lagu soo xad gudbo dhulkayaga oo maanta uu soo yahay barsaab ku xigeenka gobolka Murajaca Qadar Baarud waxa ugu qaalisa waa nafta haddaan ay aqooyaankii haldoorkii degmadaaga bar nafta waan hurayna si dadkaygu sharaf iyo karaabo ugu noolaado runtii waxaan mahay qarankan qoyskii iyo runtii qabiilkii tacabka badan geliyey Soomaaliland iyadoo la damaanad cid alaala cid maanta runtii wakiilada talaalayay ayaanu anagu rahanay kuma faano waa qarankaygii waa tacabkaygii laakiin dheefteedii ma helo dad kala dheefsada tiiba maantara waxaa loogu daray in deegaankaygii oo degmooyinkaygii hoos imanayay gobolka Gabeel in deegaanka ka tirsan la yiraahdo waa Murajaca Dar es Salaam xukumeysa runtii labada degmo waa laba degmo oo deris xuduudna way wadaagaan xuduudkii wadaagaana iyo waa ab iyo isro waa abtiyo
ويسويهن دقم بوداعن على عطفهم تهر لين الهر دقو وأر ومرنا بديار منهن مركز سجال كابلود عقلك الشيعي على عطب الهر تاجني وحلاهن كدايا وركدايا هذا ما يدل يردي دقمة ما أنت تي واحد صعب ستي إن تي بين تلصار دافع لي دعو قصب على قصار تاني نن كم وينه ونول بتاجي تمرتي على خيدكتو عد ولا شارك مدعوينا هذيك سنة سنة وحلا ياي وحلا ياي عد ولا ما أنت شارك مدعوينا هذيك سنة سنة وحلا ياي وارمان تم مدعوينا هالصورة حمايننا أنا قم أمي سنين موسى وحوده كوا وتو يغ رنتي ما كم كقف ما قاعد هذيك سنة يوم مدعوينا هالصورة حمايننا هدا كدين ويدان وحن كله اللعبالين وحن خلاكوا دريا دقيمة عاجب برجو البيك ترسنتي قول كجيبي لك برساب ولي برساب كانوا حلاه برسابو وحد حدود دي دجان كاجع الحكومة يساعد وقام رئيسنا يسوع رنتي راجع بروح كاجع فدينا العديسو مهم اليوم مرمى إن تجلسوا مرنا ما قبل كرنا وحنو ديار كولنا هاي أو أنو تاجنا هاي مرول بين حدود كيجي عاد سكتو هدي لكن عاد دولا مير ميرسو ده أنا وكمات ترسنان كرنا رنتي قبل كي وإن وسير كريمه جوده محاوت كاهن توز صفر قليه وإن باقى ما أنت عم درينا مدحون المصبح وعن كل صرينا وإن إذا تقدم بقى عوضا ماشي للتقال قيمة يو هل كي حق أول هيا على الرأيو هذي تاسيد عويدو تكرد على إمك ولا نمشي غير سما لنا ورنينا وحليدا حمد ومن كاين بليدا ما يسال سلا وضيضا سيدي شجي ويان وان سكر حسن هاي وان لارك يعني انت سب لون دول ودي وضيضي تدك كردح شجي وارنك يا مالي والبوار اللي سوقيني يا عيد الله صدري للسودانية واح صور تقلنا ده واح سمعنا قن كران تذكرنا وتد وضل الشيء وي وذي شوقة وحبة وضعونا يا واح لدور يا مسعين لقى السمايو فتقال الله لقى السمايو أبو بلين لقى أبو رو